بسم الله وكفى سلام الله عليكم أرضاد قيمها يقايا وحديرو هاتن كسو دوادة عشر كي تضبية أفرتناد أثار ستي غوست A public house which was recently bought by Mr. Ian Thompson is up for sale. Mr. Thompson is going to sell it because it is haunted. He told me that he could not go to sleep one night because he had a strange noise coming from the park. The next morning, he found that the doors have been blocked by chairs and the furniture had been moved. Though Mr. Thompson had turned the lights off before he went to bed, they were on in the morning. He also said that he had found five empty whiskey bottles which the ghost must have drank the night before. When I suggested that some villagers must have come in for a free drink, Mr. Thompson shook his head. The villagers have told him that they will not accept the inn even if he gives it away. ardada qiimiga iqaaya wax dheerow casharka aanu qaadanayna ciwaankiisu waxa weeye Atharcity Ghost New Concept English Book Practice and Progress weeyaana buugga casharada alaab waxaa idiin soo diyaariya Ustaad Aadam oo ay garab ku siiyaan bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel ardayhii maanta waa casharkii afartan iyo toddobaad ama toddobiyo afartanaad waxaanu ku dhownahay dhammaadka unit 2 haddaba casharadan iyagoo afka soomaaliga labadiisa lahjadood ku fasiran ee maa iyo maxaa waxaa mar walba idiin soo gudbiya anigaygaasi adam ingris casharkan waxaa ciwaankiisa uu yahay Atharcity Ghost waxaana uu ku dhisan yahay review of tenses tenisyadii oo dib loogu noqonayo oo tenisyada ingiriiska iyo weliba auxiliary iyo ficilada gurmadka ah laakiin waa sheeko la yaab leh casharkan waxa ku qoran ciwaankiisu Atharcity haraadan weeye ama ooman Atharcity waxa weeye haraadan ama ooman ayaa lagu macneeyaa ghost waxa weeye reer aakhiraadka ayaa la yiraahdaa markaas waxay noqonaysaa Atharcity ghost waxa weeye reer aakhiraadkii oomana ama reer aakhiraadkii haraadana ayaanu ku macneynaynaa casharka ciwaankiisu Atharcity Ghost A public house guri caan ah ama guri la yaqaano public waxaa loo yaqaanaa caan ama fagaarayaasha ama guri dadweyne goobaha dadweynaha ama meelaha fagaarayaasha dadka isugu yimaadaan oo af Soomaali Talyaani af Soomaali laga dhigay noqonaya tribune A public house ama qeyriyadda xurriyadda oo kale meelaha lagu tilmaamo ama stadium ma arkaysay stadium kale isugu yimaado iyo wixii la mid ah a public house a guri caan ah which gurigaaso was recently dhawaanadatan bought by u iibsaday Mr. Ian Thompson I'm Thompson ninka lagu magacaabo guri caan ah ee dhawaantan u iibsaday is up for wuxuu gurigaasi u taagan yahay sale iib ayuu u taagan yahay gurigii dhawaan uu iibsaday Mr. Ian Thompson iib ayuu u taagan yahay A public house guri caan ah which gurigaaso was recently dhawaanadatan bought by uu iibsaday Mr. Ian Thompson Mr. Ian Thompson uu iibsaday is up waxa gurigaasi uu u taagan yahay for sale iib ayuu u taagan yahay Mr. Thompson ninka lagu magacaabo Thompson ayuu leeyahay qoraaga buugu is going waxa uu doonayaa to sell inuu iska iibiyo it gurigaasi sababtu waa maxay because maxaa yeelay it gurigaasi is waxa uu waxa weeye ama waxa uu noqday haunted guri jinni ayuu noqday guri jin degay ayuu noqday haunted waxa weeye guri jinni weey waa meel baas markaad leedahay oo kale waa la sheegaa Soomaaliya meelo fara badan oo macnihi jinku ku badan yahay oo weliba xataa guryaha qaar dadku uu ka soo eryaday gobollo mar aan ka shaqeeyo waa laga sheegay oo xataa dad u shaqeeya la sheegay A public house guri caan ah
which guriga so was recently dhawaanadatan bought by u iibsaday Mr. Ian Thompson. Guriga so dhawaantan u iibsaday Ian Thompson is up for waxa gurigaasi u taagan yahay for sale. Iib ayuu u taagan yahay, baac u taagan yahay. Mr. Thompson, ninka lagu magacaabo Thompson, is going waxa uu doonayaa to sell inuu iska iibiyo it gurigaasi. Because maxaa yeelay it gurigaasi is hunted, waa guri jinni, waa guri la isku ugaarsado. He isagu told me wuxuu ii sheegay buu qoraagu leeyahay that inuu he could not uusan awoodi karin ama uusan awoodi karaynin ilan waa basti. He told me wuxuu ii sheegay that he inuu isagu could not uusan awoodi karahayn go to sleep inuu u jiif tago one night hal habeen. Because maxaa yeelay he isagu marka uu guriga aado ama guriga uu aadayba had waxa uu maqlay a strange noise, sanqad la yaab leh ama shanqar la yaab leh ayuu maqlay. Noise waxaa la yiraahdaa sanqadda ama shanqarta. Strange waxa weeye la yaab leh. He had isagu waxa uu maqlay strange noise, shanqar la yaab leh ayuu maqlay coming from sharqantaas ama shanqartaasoo ka imaanaysa the pa makhaayadda. Waa dabcan waa guri iyo maqaayad isku dhex yaala waa. Ninkan guri uu iibsaday maqaayad baa ku dhex taalla. Maqaayaddii iyo gurigii uu isku iibsaday dabcan inuu seexduu rabaa gurigiisii. Sidaasi darteed qayb waa maqaayad, qaybna waa gurigii caadiga ah ee deegaanka, ma seexan karayuu leeyahay. He told me waxa aniga uu ii sheegay that inuu he could not go to uusan aadi karin sleep inuu seexdo inuusan u jiiftegi karin one night hal habeen because maxaa yeelay he heard isagu waxa uu maqlay a strange noise, shanqar la yaab leh ayuu maqlay coming from sharqantaasoo ka imaanaysa the pa makhaayadda. The next morning wuu ka sheekaynayaa ninkan wuxuu la soo kulmay. The next morning subaxii dambe he isagu found waxa uu helay ama uu arkay that in the doors iyadoo waxa uu arkay iyadoo albaabadii had been blocked by lagu googooyey ama lagu jarjaray chairs kuraastii makhaayadda. Sidaasi awgeed ninkan waxaan arkay buu yidhi iyadoo kuraastii makhaayadda lagu googooyey oo macnihii albaabada macnihii ilaan maqaayadda albaabbay leedahay albaabadii maqaayadda in kuraastii la hor dhigay albaabkii marka la furaba kursi baaba kaasoo horreeyaba maqaayaddii nidaamkeedoo dharaa khaldan. He found waxa uu helay buu yidhi the next morning subaxii dambe he found waxa uu arkay that iyadoo the doors albaabadii had been blocked by albaabadii lagu googooyey chairs kuraas and the furniture alaabtii maacuunta ee maqaayaddana had been moved la kala durdurjiyey digsiyadii saxamadii qaandooyinkii farkeetayaashii wixii oo dhan in laysku walaaqay ayaan arkay buu yihi subaxii dambe. Doo inkastoo Mr. Thompson inkasta oo Mr. Thompson had turned uu isagu denshay the lights nalalka off inkastoo ninka lagu magacaabo milkiilaha maqaayadda Ian Thompson ayuu leeyahay qoraagu had turned uu denshay the lights off nalalka uu denshay before ka hor intii he went kahor intuusan aadin to bed sariirta inta uusan seexan ka hor inkastoo Mr. Thompson uu nalalka maqaayadda uu denshay they nalalkaasi waar waxay ahaayeen on kuwa daaran they were on waa ay daarnaayeen in the morning subixii waa cajiib. Ha, nalalkii aad damisay, nalalkii markii aad damisay adoo maqaayaddaadii ka jiiftegi raba haddii subaxii intaad timaadid oo aad aragto kuraastii oo macnihii albaabada lagu gooyey alaab maacuuntii oo maqaayadda oo la kala firfirdhiyey oo la kala durdurjiyey meeshii oo isku walaaqan oo nalalkii markaad tegaysay aad damisay iyagoo daaran aa u timaado waa yaab, waa macnihii waad la yaabaysaa meeshaas baqdin baa ka soo socota. Wuxuu yidhi doo inkastoo Mr. Thompson inkastoo Mr. Thompson had turned uu denshay the lights off nalalka uu denshay before he went to bed kahor inta uusan seexan they were on waa ay daarnaayeen in the morning subixi. He isagu
also hita said waxa uu yiri buu leeyahay that in oo he had found u helay 5 empty whiskey bottles shan dhalo oo qamriga nooca loo yaqaan whiskeyga oo ever ah inuu macnaha helay ayuu ii sheegay buu ayuu yiri buu leeyahay qoraagu. He also isagu qoraagu wuxuu leeyahay ninkii buu ka sheekeynayay said wuxuu yiri waa ninkii maqaayadda lahaba oranaya that in uu he had found uu helay 5 empty whiskey bottles shan dhalo oo qamrada ama shan dhalo oo ever oo qamra ah in shan dhalo oo qamri oo ever ah inuu helay buu sheegay which shantaas dhalo oo qamriga ama dhalooyinkaasoo qamrigu faaruqa laga dhigay the ghost reer aakhiraadku must ay waajib tahay ama ay tahayba have drunk inay cabbeen the night before habeenkii ka hor macnihi habeenkii ka hor in ay cabbeenba dhalooyinkaasoo ayba cabbeen reer aakhiraadka habeen ka hor ayuu sheegay. Wuxuu yiri though inkastoo Mr. Thompson inkastoo Master Thompson had turned uu danshay the lights off nalalka uu danshay before ka hor intii he went to bed sariirta uusan aadin they were on nalalkii way daarnaayeen in the morning subxi. He also isagu said wuxuu yiri that in he had found uu helay 5 empty whiskey bottles shan dhalo oo qamriyo faaruqa inuu helay ayuu sheegay which dhalooyinkaas oo faaruqa laga dhigay ee qamriga ah the ghost reer aakhiraadku must have drunk ayba cabbeen the night before habeenkii ka hor ama habeen ka hor. Qoraag wuxuu leeyahay when goortii anigaygan qoraaga ah suggested aan u soo jeediyey that in some villagers qaar ka mid ah dadka xaafaddu ama dadka tuuladu must ay tahay have come in ay yimaadeen in for a free drink ay macnihii bilaashna isaga cabbeen weeye markaan soo jeediyey warniyow adiga hadambaabine armay dadka xaafadda ama dadka tuulada intay maqaayadda ay yimaadeen ay si bilaasha isaga cabbeen dhalooyinkan oo adigu aad helmaansan tahay oo kale ama ay soo jabsadeen sidaa doonta u dhig markaan u soo jeediyey buu yidhi Thompson qoraagu Master Thompson ninka leeda shuug waxa uu ruxay his head shuug waxay ka timaada sheeg shuug waxa uu ruxay his head madaxiisa ayuu ruxay the villagers dadka tuulada have told him waxa ay u sheegeen dadka xaafadda that in they iyagu will not accept in aysan ogolaan doonin the in maqaayaddaasi inaysan ogolaan doonin even xitaa if haddii he milkiiluhu gifis it away uu maqaayadda iska siiyo war maqaayadda qaata hadduu yiraahdo xataa in dadka tuulada ama dadka xaafadda aysan maqaayaddaasi aysan imaanayn ogolaanayn waxna ka cabayn ayuu ii sheegay buu leeyahay qoraagu uu sheegay waa cashar la yaab leh a thirsty ghost waxa weeye reer aakhiraadkii oo manaa weeye a public house guri caan ah ama guri dadweyne which was recently bought by kaasoo dhowaanadan uu iibsaday by Master Ian Thompson ninka lagu magacaabo Ian Thompson gurigaas is up for sale waxa uu u taagan yahay hadda iib Master Thompson ninka lagu magacaabo is going waxa uu doonayaa to sell inuu iibiyo it guriga because maxaa yeelay it is haunted gurigu waa guri jinni. He told me waxa aniga uu ii sheegay buu qoraagu leeyahay milkiiluhu that he could not go to sleep in uusan u jiiftegi karin one night hal habeen xitaa because maxaa yeelay he heard waxa uu maqlay markuu jiiftegay a strange noise shanqar la yaab leh ayuu ka maqlay coming from ka imaanaysa the pub maqaayadda the next morning subaxii dambe he found waxa uu helay that he found waxa uu arkay that the doors iyadoo albaabadii had been blocked by lagu googooyay chairs kuraas ama kuraasta and the furniture alaabtii maqaayadda ee maacuunta ahaydna had been moved la kala durdurjiyey though inkastoo Master Thompson had turned the lights off nalalka uu danshay before he went to bed intuusan sariirta aadin ka hor they were on waa ay daarnaayeen haddana in the morning subixii
He also said that in he had found a 5 empty whiskey bottle shan dhalo oo qamri oo faaruq ah which dhalooyinkaas the ghost rare aqiraadku must have drunk the night before ay ba cabeen habeenkii kor when gorti ayuu leeyahay qoraagu I suggested aan u soo jeediyay that some villagers armay dadka xaafada qaar kamid ah must have come in for a free drink ay yimaadeen oo maqaayada bilaash isaga cabeen markii aan soo jeediyay arrinkaasi Mr. Thompson, Nicholas Thompson, shook his head madhi suur ruhay. The villagers dadka xaafada have told him waxay u sheegeen that in they will not accept aysan ogolaan doonin the in maqaayadaasi even hita if he gives it away haddii uu maqaayada uu iska siiyo dadka in aysan ogolaan doonin ayay u sheegeen. Waayahay. Waxaa jiray baryahan dalab fara badan oo arday aanu ka helnay kuwaasoo inoo soo diray ay ku codsanayaan macallin aadanow waxaanu kaaga baranay in cashar walba naxwihiisii inta badan adigu aad noo raaciso markii hore waxaanu baryahan aan aragnaa dambe iyadoo naxwihii ma arkayse casharkii aynan helaynin maxaa yeelay awal waxaad ku samayn jirtay parse waxaa loo yaqaan ama icraab casharka eray kasta meesha gramer ahaan uu galo ayaad inoo sheegi jirtay haddaba hal mar waxaanu kaa codsanaynaaba email aan arkayo uu leeyahay ama fariin in mar kale cashar ka mida casharada aad inoo soo macnihii diyaariso ee buuggan New Conceptiga Practice and Progress aad macnihii hal mar parse inoogu samayso hal cashar waayahay hadda waayahay anigana ilaahay ha igu asturo waxaan rajaynayaa maanta in codsigiinnii hadda aan arkay daqiiqada ka hor aan samaynayo waayahay waxaa la yidhi cajuuse tiri oo ayayda ka bilow ee gramarkeedu waa maxay tersity waama bilaabaynaa ee waxaa weeye article weeye articleka laba ayuu u qaybsamaa waxaa loo kala qaybiyaa definite article iyo indefinite article ayaa loo kala qaybiyaa ee waxay article ahaan gashaa indefinite article naxwaha loo yaqaano ama gramarka loo yaqaano waxaa ku soo haray tersity erayga tersity intaanan gaarin ee hadday indefinite article tahay ee maxaa antonymy u noqonaya ee waxaa antonymy u noqonaya ama erayga lidka ku ah gramar ahaan ee isku sanduuqa galaan waxaa weeye the ayaa la yidhaahdaa isku soo wada duub dib ayaanu ka arki doonaa ee maxaa wehel la noqonaya marka indefinite article ay timaado waxaa wehel la noqonaya an oo ah ee an kuwaasoo la hordhigo wax kastoo ka bilaabanaya shaqal ereyo kastoo shaqal ka bilaabanaya marka keli loo socdo thersity erayga thersity macnihiisu waxaa weeye haraadan weeye thirsty waxaa weeye haraadan ama haraadan ama oo man intaba waa lagu macneeyaa waxaana gramarkiisu uu yahay comparism adjective waa adjective annagu inta badan waxaanu baranaa haddaan soomaali nahay iyo carabba aan ku daro qabaa-qabaa-ilaadka sida loogu abtiriyo waa naqaanaa waxaanu naqaanaa inaan u abtirino hebelow yaa tahay anigu waxaan ahay hawiye hawiye yaad ka tahay fulan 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 adigu yaa tahay daarood yaa ka tahay fulan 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 ilaa jilibka hoose adigu yaa tahay raxaweyn yaad ka tahay fulan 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 adigu yaa tahay anigu dir yaa ka tahay fulan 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 adigu yaa tahay beesha shanaad yaa ka tahay fulan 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 shantaasi aad bay dadka u yaqaanaan xataa ilmaha ayaa yaqaano oo waalidiintu ay bareen laakiin waxaan u baahannahay inaan barno ardadeenna iyo dadkeenna amaba inaan gaarsiino heer luuqadaha naxwahooduna ay ma arkayse ugu abtirin karaan eray kasta meeshuu galo taasoo ka macno iyo faa'iido badan qabiilka loo abtirinayaba isku soo wada duub thersity macnihiisu waxaa weeye adjective weeye adjective yuu ka yahay adjective waxa uu ka yahay comparism adjective naxwa loo yaqaano comparism adjective-ka yuu ka sii yahay wuxuu ka sii yahay laba u qaybsamaa comparism-ka gradable iyo nin gradable iyo nan gradable oo loo kala yaqaano midka la miisaami karo iyo midka aan miisaanka fuuri karin waxaana uu ka sii yahay thersity adjective comparism gradable ayuu ka sii yahay gradable wuxuu ka sii yahay scale waxa loo yaqaano waxaana la saari karaa miisaan waxaa la dhihi karaa thersity haraadan thirstier ka haraadan thirstiest ugu haraadan sidoo kale erayga thersity annagoo ku guda jirnaa naxwo ahaan haddii aad tiraadid thirstiness macnaheedu waxaa weeye markaasi noun ayuu noqonayaa noun wuxuu kasii noqonayaa abstract noun haraadka nafsadiisi weeye markaasi marna wuxuu noqonayaa thirstly adverb ayuu noqonayaa naxwo loo yaqaano isku soo wada duub erayga thersity intaasoo garaamir ayuu kala galaa ghost ayaa kuu soo haray reer aqiraadka waxaan rabnaa ghost inaan ogaano naxwaha uu yahay ghost waxaa weeye
noun weeye waa magac weeye abstract noun nahwa loo yaqaan weeye abstract noun ka waa uu qaybsamaa nafsadiisi waxa uu qaybsamaa ilaa afar qaybood ama saddex qaybood ilaa afar qaybood buu qaybsamaa quality state action iyo markaysa wixii lamid ah isku soo wada duub which grammar kay gashaa which waa grammar badan tahay which mar waxay gashaa adjective mar waxay gashaa pronoun hadaba marka ay pronoun tahay iyo marka adjective ay tahay waxa lagu fahmayaa sida jumlada loogu xirayo mar waxay noqonaysaa pronoun ayay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa relative pronoun naxwa loo yaqaan marna waxay noqonaysaa adjective oo adjective waxay ka sii noqonaysaa relative adjective was waa grammarkay was waxa weeye was asal ahaan waxa ay ka timaaday is am are ayay ka timaaday amaba is bay ka timaaday isna waxay ka timaaday asal ahaan macnihi b bay ka timaaday xibin ka mid a b weeye waxaayo b waxaa gala am is r ayaa macnihi hooyo ay u noqotaa sidaasi awgeed waa garaamirka isku soo wada duub wos wos waxaa weeye waxaanu leenahay hadda waa basti basti ha ahaato basti baastinimadeeda ka gudub sideedda qaybood ee ingiriisiga noun pronoun adjective preposition sideeddaasi macnihii xaggee ka gashaa waxay ka gashaa verb ayay gashaa verbka waa verbke verb wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah transitive verb iyo intransitive verb ficilka gudba iyo ficilka magudbaha ah wos haddaba dadka grammarianiska ama culimada naxwaha ingiriisiga waxay sheegaan qaar ka mid a in transitive verbka aan la qaybin karin oo waxay yidhahdeen transitive verb has no division transitive verbka lama qaybin karo laakiin intransitive verbka ayaa la qaybin karaa annagu waxaanu leenahay transitive verb an intransitive verb can be divided transitive verb iyo intransitive verb labadaba waa la qaybin karaa divisionis qaybana waa ay leeyihiin waxaana tusaale kugu filan haddii aad tidhaahdid transitive verb lama qaybin karayo xaggey marayaan oo xaggee la geynayaa naxwaha loo yaqaano double transitive verb iyo complex transitive verb iyo wixii la mid ah culimmada sheegata qaar ka mid a in transitive verb aan la qaybin karin ayaga ayaa laga rabaa jawaabtooda ciddii ku tiraahda transitive lama qaybin karana anigaygaasi ama annaga hana la soo xidhiidhaanu emailkaygana waa adaminkris@hotmail.com haddaba was waxaa weeye intransitive verb weye intransitive verb waxay ka tahay naxwo loo yaqaano ma arkaysa auxiliary ayay kasii tahay marna waxay noqonaysaa irregular verb ayay noqonaysaa laakiin haatan siday ugu jirtaa waa su-aal meesha taagan haatan ma auxiliary maya hadda waxaa weeye state of being ahaan bay ugu jirtaa oo basti ah recently naxwaha ay iyadu gasho waa naxweeye recently waxaa weeye dhawaanada tan waa adverb adverb loo yaqaano adverb of time ayay gashaa bout ficilkaasi waa garaamirkay bout waxaa asal ahaan ay ka timaaday by naxwaheedana waxaa weeye verb weeye verb waxay kasii tahay intransitive verb intransitive verb waxay kasii tahay naxwo loo yaqaano regular verb ayay gashaa by kelmadda by kelmadda by waa ay naxwo badan tahay kelmadda by waa garaamirke kelmadda by waxaanu leenahay waa preposition waa meeleeye preposition of manner naxwo loo yaqaano ayay tilmaamaysaa ama ayba tahay sidoo kale by marna waxay noqonaysaa adverb oo adverb waxay ku noqonaysaa tusaale ahaan jumladda soo socota haddaad tidhaahdid the car run by ama the car drove by haddaad tidhaahdid markaas iyada ah uma shaqaynayso preposition ahaan meeleeye ahaan uma shaqaynayso oo haddii ficilka by ay ficilka iyadu ay ka daba marto oo ficilka wax ka dambeeya aanan jirin tusaale ahaan the car drove by baabuurkii wuu dhaqaaqay wuu tegay oo kale ay tahay baydaasi dabada martay markaasi sidaasi ay u shaqaynayso waxay noqonaysaa naxwaha loo yaqaano adverb ayay noqonaysaa mar waxaa jira ay ka duwan tahay haddana prepositionna aan ahayn adverbna aan ahayn isla byda by marka aad tiraahdid by marka aad ma arkaysa iyadu ay ficilka kasoo hormartana markaasi adjective ahaan bay u shaqaynaysaa oo waxaa weeye adjective weeye markaasi oo tiraahdid by master oo kale marka aad tiraahdid markaasi adjective ahaan bay u shaqaynaysaa sidoo kale waxaan dhihi lahaa maya marka byda ay ficil ka soo hormarta wey markaasi iyada ah adjective ahaan bay u shaqaynaysaa laakiin mar noun bay noqotaa marka nownka ay noqonayso waa marka sida hadda oo kale by master ein thompson sida master oo kale bydan soo hormartay oo magacaasi ama mister tilmaamaysa markaasi noun bay u taagan tahay by sidoo kale waa la jamciyaa by waxaa lagu jamciyaa by waxaa lagu jamciyaa bys ayaa lagu jamciyaa oo macnihii markaasi singular weye marka
noun ay tahay magac ay tahay by way oo kali marka plural laga dhigaayana bys bay noqonaysa marka sidaasi inaan fahamno ayaa fiican hadda by master thompson oo kale master baa kuu saray master waxaan rabnaa inaan ogaano naxwaha master ay iyadu asal ahaan ka timaaday master waxa weeye sideedaba waa punctuation waxa loo yaqaano punctuation-ka ayay ku shaqo leedahay naxwaha punctuation la yiraahdo ama komayaasha iyo isku meel bay galaan sidoo kalena master waxaa laga soo gaabiyey mistress waxaana soo gaabinta abbreviation-ka eraygan mister la isticmaalay qarnigii 17th century qarnigii 17th taariikhda ee ma arkaysa milaadiga ah oo dadku qaar ay u yaqaaneen taariikhda gaalada gaal taariikh uu leeyahay oo u qaasa ma jirto nebi ciisena muslim buu ahaa nebi maxamedna ambiyadoo dhan muslim bay ahaayeen taariikhaha oo dhan muslim baa iska leh oo dadkao dhan waxa weeye xataa dadka oo dhan baa kala berjirkooda muslim ah maxaa yeelay dadku way kaataan gaal iyo muslimba kaadidaasi waa macnihii way amran tahay way hurdaan hurdada way ku amran yihiin waa buuraha sida muslimka ay ugu qasban yihiin iyo geedaha ayay bini aadamka kala bar ugu qasban yihiin marbaa dhalataa marbaa dhimataa marbaa dhooftaa taasi lagu weydiin maayo amar malihid sidaa awgeed taariikhda milaadiga weeye hadda isku soo wada duub qarnigii 17th awal waxaa la dhihi jiray mistress ayaa la dhihi jiray mister ayaa la dhihi jiray okay mistress ayaana kasoo horjeeda oo ah missis sidoo kalena missis waxaa laga soo gaabiyey awal macnihii la oran jiray m r s miss ayaa la oran jiray isku soo wada duub waxaanu u gudbaynaa waxa loo yaqaan ayn thompson waa magac waxa weeye waa noun waa waxa weeye noun weeye noun wuxuu ka yahay proper noun magac qaas ah magac qaasa wuxuu ka sii yahay yuu ka sii yahay intuu sii galaa proper noun wuxuu ka sii yahay proper noun of people oo dad ah weeye okay proper noun of people yuu ka siiya waayo proper noun-ka nafsadiisa wuxuu u qaybsamaa ama noun-ka afar qaybood buu u qaybsamaa macnihii place people animal iyo ma arkaysee place people animal iyo wuxuu u qaybsamaa people si kastoo ay tahay thompson waxaanu nri waa noun wuxuu ka sii yahay proper noun yuu ka sii yahay wuxuu ka sii yahay naxwo loo yaqaana haddii loo baada abstracti yuu ka sii yahay gender ayuu galaa genderkiisu waa genderkee waxa weeye masculine gender is waanu soo sheegnay waanu ku celinaynaa mar kale waxa weeye verb weeye waxay kasii tahay intransitive verb naxwo loo yaqaano yay sii noqotaa intransitive verb yay kasii tahay waxay kasii tahay verb to be verb to be bay hadda u taagan tahay laakiin marna waxay noqotaa auxiliary verb ayay noqotaa waxaan rabnaa inaan ogaano ab naxwaha ay u dhalatay waa keenna ab waxay u dhalatay naxwo loo yaqaan adverb of manner for naxwehe weeye for waxay u taagan tahay preposition prepositionka ayay ka tahay preposition of purpose naxwaha meelayaha dandoonka ah sail waa naxwehe sail waxaa weeye abstract noun weeye master horaan usoo aragnay waan ku celinayna waa punctuation thompson waxaa weeye noun proper noun waanu soo aragnay waxa uu ka sii yahay concrete waxa uu ka sii yahay gender loo yaqaano masculine gender haatan is waxa weeye verb to be intransitive verb auxiliary irregular verb to be irregular intaba waan dhihi karnaa oo asalna b bay ka timaaday going waa naxweye waa verb waa intransitive verb mararka qaarna transitive verb ayaa loo isticmaalaa waana irregular verb waxaana kasoo horjeeda regular verb to waa naxwehe waa preposition preposition kee weeye preposition of direction naxweha loo yaqaano wey sell asal ahaan waa verb waa ficil weeye sideedda sanduuq ee grammarka verb bay ka gashaa waxay kasii gashaa waxa loo yaqaano intransitive verb marna adeegsiga waxaa loo isticmaali karaa transitive verb laakiinse isku soo wada duub waxay asal ahaan sii gashaa irregular verb it waa naxweye it waxa weeye waa ay garaamir badan tahay laakiin culimada qaar garaamerianiska qaar waxa weeye ama buugaagta inta badan ma qoraan qaybaha kala duwan ee u baxdo si kastoo ay tahay it naxweeda wuxuu noqonayaa pronoun ayuu noqonayaa waa magacuyaal waa personal pronoun waxa ay kasii tahay third person qofka saddexaad waxa ay kasii tahay singular waxay sii tahay objecti waxay sii tahay subjecti iyada ayaa ah subjecti objectiba genderkeedana wuxuu galayaa masculine gender feminine gender neuter gender saddexda way isku galayaan say ku dhici kartaa in it oo xayawaanaadka loo isticmaalo masculine gender feminine gender oo lab iyo dhadig ah iyo neuterba loo isticmaalo miyaanan it loo isticmaalayn keliya gender ahaan neutral gender ama neutral
neutral gender dadka qaar baa isweydiin kara, laga yaabee dadkaasi ma caynayno, laakiin in aragtida aqoontoodu buugga grammarianiska macnaha asalka ah aysan baarin, in ay baaraan ayaana la haboon ay raadiyaan buugaagta loo yaqaano sida tusaale ahaan modern English grammar with practical reference guide to elif buugga hadday heli karaan kaasi it sida ay ku noqon karto masculine iyo feminine iyo neuter saddexdaba aniga ayaa kuu sheegaya. It marka loo isticmaalayo bani aadamka waxaa la yiraahdaa naxwo loo yaqaano an anticipatory pronoun, marka loo isticmaalayo xayawaanaadkana impersonal pronoun ayaa loo isticmaalaa. Haddaba ciddii dood ka qabtaa iyaduna you welcome soo dhawow isku soo wada duub. Because naxwaha ay gashaa, because naxwaha ay gashaa waa conjunction. Conjunctionku waa afar qaybood sida culimada grammarianiska ay ku dheeraadaan ama buugaagta ay qoraanba, waxaana afartaasi ay kala yihiin subordinating conjunction, correlative conjunction, split conjunction iyo coordinating conjunction. Afartaasi qaybood xagee ka gashaa because? Waa su'aal meesha taagan. Because naxwaha ay conjunction ka tahay waxa weeye subordinating conjunction weeye. Hore u soco, waxaan rabnaa inaan ogaano kelimada loo yaqaano it. Waan soo aragnay, waxaanu kuu sheegnay inay pronoun tahay, personal pronoun tahay, ay ka sii tahay third person, ay ka sii tahay singular, ay tahay subject, ay tahay masculine gender, ay tahay object, ay tahay feminine gender, ay ka sii tahay neutral gender. It plural marka laga dhigayana maadaama hadda ay singular tahay waxaa plural looga dhigaa they. Hore u gudub, waxaan rabnaa inaan ogaano kelimada loo yaqaano is waxa weeye waa verb baan ku sheegnay, intransitive verb baan ku sheegnay, irregular verb ama auxiliary, haatan state of being ayay u taagan tahay oo ah verb to be. Hunted grammarka ay gashaa waa kee? Hunted waxay gashaa naxwaha loo yaqaano adjective. Adjectiveku lama badan ee proper adjective ayaa jira, attributive adjective baa jira, oo waxaa jira markaas adjective interrogative adjective baa jira. Waxaan soo koobi karaya ma ahan. Hadda meel ku sheeg, culimada naxwaha ingiriisiga ku dheereysa waxay sheegaan in ay tahay hunted naxwaha loo yaqaano ay gasho attributive adjective. He waxa weeye pronoun, waa magacuyaal, waa personal pronoun, waxay ka sii tahay ama uu ka sii yahay naxw ahaan third person singular weeye oo weliba subjecti ah. Genderka uu gelaya waa kee? Genderkiisu waxa weeye gender loo yaqaano masculine gender. Haddaba he waa singular ayaad ku sheegtay aadana, oo plural ma laga dhigi karaa? Ha, isla markaasna they objectigeedu ay noqonayso them. Haddaba him hadda maxaan u haynaa oo aan dhihi karnaa antonymi uu ku yahay? He waxaa antonymi ku ah she iyo haddii loo baahdaba it. Told waa naxwehe, told waxa weeye tell bay ka timaadday asal ahaan. Haatan told waxay taagan tahay basti bay taagan tahay, waxaana tell told ama tell asal ahaan ay gashaa transitive verb iyo intransitive verb. Qaabka loo isticmaalayay ku xiran tahay transitive verbka. Intransitive verb weeye oo irregular verb ah, told ma noqonayo auxiliary. Haddaba iska ogow, waana irregular oo kasoo horjeeda regular. Me waxa weeye pronoun weeye, naxwihiisu waxa weeye personal pronoun, waxa weeye first person weeye oo objecti ah. Maxaa subjecti u ah? Subjectigiisu waxa weeye I weeye. Me haddii aan ku sheegnay in ay personal pronoun, first person ay objecti tahay, xaggey sii gashaa? Waxay sii geli karaysaa gender loo yaqaano genderka common gender oo nin iyo naagba ay wada qaadan karayaan ama lab iyo dhadig. Haddaba me maxaa lagu jamcin karayaa? Me waxaa lagu jamcin karayaa as objecti ahaan markaan u qaadano, haddii subjecti ahaan aan u qaadanana we ayaa lagu jamcin karayaa. That waa naxwehe. That waxa weeye that mar waxay gashaa, waxa ay gashaa pronoun ayay gashaa, mar adjective ayay gashaa, marna waxay u shaqeysaa qaab ahaan report speech naxwaha loo yaqaano, ama directly indirectly marka la isticmaalayo oo kale. Laakiin maxaan u dhihi karnaa adjective meel ku sheeg? That waxa weeye pronoun ayay noqotaa mar, waxayna ka sii noqotaa demonstrative pronoun, tilmaamaha magacuyaalka, marna waxay noqotaa adjective oo waxay ka sii noqotaa demonstrative adjective, waxayna ku xiran tahay qaabka loo isticmaalayo. That ayay ku xiran tahay. Hadda haatan waxaad u moodaa in indirect macnihii report speech ahaan loo isticmaalayo sida hadda muuqanaysa. He waxaanu ku sheegnay pronoun, personal pronoun, third person, singular, subject, isla markaasna genderkiisu uu yahay genderka ah.
masculine gender could xagee ka timaaday could waxa weeye can bay ka timaaday naxweheedu waa verb verb yay ka tahay verb waxay ka tahay peculiar verb naxweha loo yaqaano oo ah intransitive verb could maba noqon karayso transitive verb marnaba ma laga yaabo qofkii yiraahdo could transitive verb ayay noqonaysa waa been low kaadib ah maya iska dhe waayo maba noqon kartaba waayo waxay tahay iyadu ay ku koobnaataa intransitive verb intransitive verbna waxay ka sii noqotaa naxweha loo yaqaano peculiar verb qablaawayaasha ama dadka qaar ay u yaqaanaan model verbs verbs perception dad baa ku sheega laakiin isku soo wada duub waxaa common ah in could ay iyadu tahay peculiar verb sheegaya non-continuous dadka qaar ama culimada aan diin macnihii culimada aan grammarka aadka u aqoon tilmaamaan in macnihii ay ka wada simayn continuous verb in ay u yaqaanaan not waa naxwehee waa su-aal meesha taagan dadka qaar waxay leeyihiin not naxweheedu culimada qaar waxay leedahay not naxweheedu waxa weeye sentence waxa weeye simple sentence ayay leeyihiin waa simple sentence ayay ku sheegaan naxwaha ereyga not laakiin culimada qaarna waxay leeyihiin nod waxa weeye waa adverb adverbku waa adverbkee oo adverbkay tahay sentence adverb ayay tahay bay leeyihiin anigu ka aadan ahaan waxaa ila raajix ah not inay tahay sentence adverb hore u soco go waan aragnay oo wentiyaan hore u soo aragnay go waxa weeye verb weeye intransitive verb weeye intransitive verb waxa uu ka yahay ma arkayse irregular verb tu waxaanu horaan usoo sheegnay waa preposition waa preposition aanu soo sheegnay miyaan wax ka booday preposition aan soo sheegnay preposition of direction way sleep waa verb waa intransitive verb waxaana intransitive verb uu ka sii yahay irregular verb haatan waa infinitive one waxa weeye adjective weeye marna wuxuu noqonayaa pronoun ayuu noqonayaa one tirada one ah mar waa adjective marna waa ma arkaysee pronoun haddaba pronoun iyuu ka noqdaa marka uu pronoun yahay waxaa weeye definite pronoun ayaa loo yaqaanaa marka uu pronoun noqonayo marka uu adjective yahayna waa definite adjective haatan muxuu u taagan yahay waa night wuxuu haatan u taagan yahay in definite adjective ayuu u taagan yahay oo wuxuu waxa ka sheegaya night night naxwaha ay gasho waa naxwahee waxaan rabnaa night inaan helno garaamirka iyadu ay soo oro ay soo aroorto garaamerianiska dood badan ayay ka leeyihiin kelimadda night ah dadka qaar baa waxay leeyihiin night waxa weeyaan dadka qaar baa cafan dadka qaar baa waxay leeyihiin kelimadda night ah waa adverb dadka qaarka waxay leeyihiin waa noun dadka qaar waxay leeyihiin preposition haddaba hadda ayaa lagu kala bixi doonaa haddaba kelimadda night waxa weeye noun ayay noqonaysaa marmarna waxay noqonaysaa time adverb of time waxa loo yaqaano haddaba maxaan niri meesha night marka aan ka gudubno waxaanu qaadanaynaa because because waanu soo aragnay waa subordinating conjunction aan ku sheegnay he waan soo aragnay pronoun personal pronoun third person singular subject genderkiisa uu yahay genderka loo yaqaano masculine gender head waxa weeye verb here bay ka timaaday verb weeye intransitive verb weeye haddii loo baahdo isticmaalka waxaa laga dhigi karaa transitive verb waxa weeye intransitive verb asalkiisu yahay markaasi irregular verb ee waxa weeye article horaan usoo aragnay ciwaankan kusoo aragnay article loo yaqaano indefinite article strange waa naxwehee strange waxa weeye adjective weeye waa sifo adjective waxa ay kasii tahay strange comparism adjective naxwaha loo yaqaano waana scale adjective oo miisaan la saari karo strange stranger stranger saasaad samayn kartaa noise kelimadda noise naxweheedu waa garaamirkee noise waxa weeye noun weeye magac weeye waxaana magac uu ka siiyaa abstract noun coming waxa weeye verb weeye waa intransitive verb waana irregular verb infinitive haatan wuu shaqaynayaa waxa weeye i n g verb weeye haatan from waxa weeye preposition meeleeye weeye preposition of direction weeye the waxa weeye article loo yaqaano indefinite definite article weeye article loo yaqaano definite article weeye definite article maxaa ka soo horjeeda indefinite ayaa ka soo horjeeda the waana keli waxaana lagu jamciyaa haatan kelinimay ugu jirtaa the par waxaana lagu jamciyaa the ayaa lagu jamciyaa par kelimadda par waxaa weeye noun weeye waxaa weeye common noun magac guud weeye
common noun yu kasi yahay waxa way common noun of place weeye markaasii the waxa way article waxa way definite article next nahwahaasi muxuu noqonayaa next kali next hadaan soo qaadano waxa way wa adverb ficil kaab weeye adverb loo yaqaan adverb of sequence nahwa loo yaqaan amaba sequence adverb nahwa loo yaqaan ayay next oo qura noqota laakiin next morning marka la isku xiro markaas waxay noqonaysa morning iyadu waa time adverb of time laakiin next morning waa adverb of time aan dhilaha marka next morning aad dhahdid markaas adverb of time morning kaligeed waa noun weey magac weey laakiin next morning marka aad dhahdid waxa weey adverb of time weey he waxa weey pronoun waa personal pronoun waa third person waa singular waxana weey gender loo yaqaan common gender masculine gender ayaan dhilaha found waxa weey find bay ka timaadaa haatan waa past waxana find ee asal ahaan gasha verb ay gasha intransitive verb oo loo yaqaan irregular verb that kelimada data mar waxa way noqotaa relative adverb ayay noqotaa mar waxa way demonstrative pronoun ayay noqotaa mar waxay noqotaa demonstrative adjective report speech ahaan way u shaqeysaa the definite article doris kelimada doris waxa way noun weeye magac weeye waa common noun waxa way common noun concrete noun weeye waana place isku soo wada duub had kelimada had waxa way have bay ka timaadaa asal ahaan haatan waa past verb ayay gashaa waa intransitive verb qaybo badan ayay ka gashaa mar waxay noqotaa auxiliary verb marna waxay noqotaa verb to have been waxa way past participle verb way haatan waxana asal ahaan ay ka timaadaa verb loo yaqaan intransitive verb kaasoo asalkiisu ahaan ay ka timaadaa irregular verb hadii loo baadana auxiliary ahaan bay u shaqeynaysaa hadda auxiliary verb ay u shaqeynaysaa caawiye weeye blocked waxa weeye ama verb to be weeye labada waa la dhigi karaa blocked waxa weeye verb weeye irregular verb verb weeye intransitive verb weeye transitive verb ahaan waa laga shaqeysiin karaa waxaana hadda macnihi isticmaalka hadda loo isticmaalaya past isagoo ka dhigan uu yahay asal ahaan waxay tahay regular verb block bay ka timaaday waxaana regular verb mar walba ka soo horjeeda irregular by waan soo aragnay sida aan rajaynayo marka ficilka by uu ka dabamaro u fiirso marka ficil by ay ka dabamarto markaasi isticmaalkeedu muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa adverb of adverb ayuu noqonayaa markaasi u fiirsaya by marka isticmaalka ficil hadii ficil by ay dabamarto adverb ahaan weeye chairs waxa weeye kuraas kuraastu waxa weeye noun weeye waa concrete noun weeye waxaana markaasi common noun uu ka sii yahay genderkoodana waa neuter an waxa weeye conjunction weeye xiriiriyo weeye kelmadda an waa conjunction conjunction iyay ka sii tahay subordinating miya mise split weeye ama correlative waxa weeye naxwaha loo yaqaano coordinating conjunction bay galaysaa iyadu iyada iyo but iyo isku meel bay marayaan the waxa weeye article definite article furniture naxwahay gashaa furniture waxa weeye noun weeye nounku waa concrete noun iyay kasii tahay concrete noun waxay kasii tahay common noun haddii loo baahdo genderkoodu waa xaggee genderkoodu waxa weeye neuter gender head waanu soo sheegnay oo waa infinitive oo hadda basti laga dhigay macnihii basti waa basti infinitivekeedu waxa weeye half iyo has weeye half iyo has intay galaan waxay galaan intransitive verb oo loo yaqaano irregular verb been waanu soo sheegnay waxaanu kusoo sheegnay in ay hadda tahay past participle verb ama past verb inay maya past participle verb inay tahay ama ay tahay perfect haatan isla markaana asal ahaan ay ka timaaday waxa loo yaqaano is am iyo r la isku duubay oo noqonaya b b oo asal ahaan ay iyadu gasho ma arkaysa intransitive verb loo yaqaano irregular verb haddii loo baahdana auxiliary ahaan u shaqayn karaysa moved waxay ka timaaday move moved haatan waxay u taagan tahay past bay u taagan tahay ama perfect bay taagan tahay past participle verb isla markaana asal ahaan waxay ka timaaday irregular verb kaasoo maya regular verb ayaan dhilahaa kaasoo asalkiisu yahay haddii loo baahda loo dhaqaajin karo transitive verb haddii loo baahdana intransitive verb oo ah regular verb though kelimadii though oo ah inkasta oo naxwaha ay gasho waakee kelimada though waxa ay ka timaaday although ayay ka timaaday naxweedana waxa weeye subordinating conjunction naxweha loo yaqaano weeye although
master waanu soo sheegnay oo waxa weeye punctuation weeye master ayaa laga soo gaabiyay qarnigii 17aad before naxwaha ay gasho waa xagee before naxwaha ay gasho waa xagee before naxwaha ay gasho waxa weeye subordinating conjunction naxwaha loo yaqaano hore u soco he waanu soo sheegnay waa personal pronoun a pronoun personal pronoun third person singular subject neuter gent masculine gender went to waxa weeye irregular intransitive verb irregular verb oo waxay ka timaaday go to preposition of direction bed noun weeye noun waxay kasii tahay common noun concrete noun genderkeedana waxa weeye neutral gender they waxa weeye pronoun waa personal pronoun waa waxa weeye third person waa plural waa subject objectigeedu waa dam genderkeedana waxa weeye common gender maxaa keli looga dhigaa day day waxaa keli looga dhigaa he iyo she iyo haddii loo baahdo it war waxa weeye waxay ka timaaday kelimadaasi r bay ka timaaday waa intransitive verb oo ah verb to be marna waxa ay gashaa auxiliary verb on waxa weeye preposition kelimadda on waxa weeye preposition weeye meelayo weeye on the morning on preposition bay noqotaa preposition of place way noqotaa preposition of time way noqotaa had walba sida loo isticmaalo okay hadda laakiin verb ahaana loo isticmaalayaa in waxa weeye waa preposition of place way noqotaa preposition of place way noqotaa preposition of time way noqotaa adverbna way noqotaa in adverb of manner ahaana ayay u shaqaynaysaa the waxa weeye article waa indefinite article morning waxa weeye noun hadda laakiin intaasi adverb of time ahaan bay u shaqaynaysaa he waxa weeye pronoun personal pronoun waa third person singular subject neuter gender also kelimadda also waxay noqonaysaa naxwaha loo yaqaano conjunction maya conjunctive adverb ayaan dhihi lahaa waa conjunctive adverb adverb weeye waa conjunctive adverb iyada iyo otherwise iyo kuwaas isku meel bay galaan said waxay ka timaaday say oo waxa weeye waa intransitive verb oo irregular verb ah that waanu soo sheegnay waa demonstrative pronoun waa demonstrative adjective waxa weeye relative adverb iyo haddii loo baahdo report speech ahaan way u shaqaysaa he waxa weeye pronoun personal pronoun third person singular subject genderkiisuna waa masculine gender third person weeye found waxa weeye fine bay ka timaaday intransitive verb oo irregular wa five waxa weeye definite article a definite pronoun weeye marna waxay noqonaysaa definite adjective empty waxa weeye amaba haddii loo baahdo dadka qaar waxay yidhaahdaan tiro cayiman empty waxa weeye kelimadda empty adjective weeye sideedaba haatan waa comparism adjective waa scale gradable weeye marna waxay noqonaysaa verb emptying oo kale marka la leeyahay waan dhammaynaynaa oo kale marka la isticmaalayo tiin marka la leeyahay markaas waxa weeye waxay noqonaysaa verb oo ah ma arkaysee transitive ama intransitive had walba sidii loo isticmaalo whisky waxa weeye noun weeye noun waxay kasii tahay common noun magaca guud weeye waa concrete genderkeedana neuter gender waa bottles waa noun waxa weeye common noun concrete noun oo thing a neuter gender which waxay noqonaysaa relative pronoun way noqotaa relative adjectivena way noqotaa had walba sida loo isticmaalo di waxa weeye article definite article ghost waxa weeye noun abstract noun masti waxa weeye verb weeye verbka loo yaqaano verbs of obligation verb dadka qaar way yidhaahdeen mararka qaarna waxaa la yidhaha model verbs laakiinse waxaa laga simanyaha in non continuous verb uu yahay masti half waxa weeye auxiliary verb intransitive amaba haddii loo baahdo verb to have oo ah irregular drunk waxay ka timaadee drink waxa weeye irregular verb oo ah intransitive verb the definite article night noun before waxa weeye horey baan usoo sheegnay kelimadda before waxaanu kusoo sheegnay inay tahay subordinating conjunction when waxa weeye mar waxay noqotaa interrogative sentence haddii loo baahdo isticmaalka mar waxay noqotaa relative pronoun mar waxay noqotaa interrogative adjective mar waxay noqotaa interrogative pronoun I pronoun weeye waa personal pronoun waxay kasii tahay singular waxay kasii tahay subject waxay kasii tahay ama genderkeedu uu yahay common gender haddii loo baahdana I waxaa jamac looga dhiga ama lagu plural gareeyaa we I haddii loo baahdana waxaa objecti looga dhigaa ah ee me suggested waxa weeye regular verb weeye haatan waxa weeye waa basti waana waxa weeye regular verb
transitive intransitive labadaba hadba sida loo isticmaalo dad waanu soo sheegnay mar waxay gashaa adverb relative adverb mar waxay gashaa demonstrative pronoun mar waxay gashaa demonstrative adjective marna report speech ahaan oo kala loo isticmaalo sam waxa weey kalimada sam waxa weey pronoun baa loo isticmaalaa pronoun loo yaqaan indefinite pronoun marna waa indefinite adjective haatan sidee ugu jirtaa sam villagers haatan waa indefinite adjective villagers waxa weeye noun weeye noun loo yaqaan common noun weeye common noun of people weeye concrete weeye genderkeedana waxa weeye common gender master waanu soo sheegnay mode non continuous verb is intransitive verb have verb to have irregular verb come irregular verb intransitive in kalimada in maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa in preposition of place bay noqonaysaa for preposition of direct preposition of purpose a article indefinite article free kalimada free waxa weeye adjective weeye comparison adjective ayay noqonaysa waxayna ka timaadaa noun ahaan freedom free mar waxay noqotaa adverbs mar waxay noqotaa verb freeing waa dhigi karaa mar waa adverb mar waa adjective maya waxaan dhigi lahaa mar waa adjective free oo comparison adjective weeye oo waxay ka sii tahay gradable oo waa scale marna waxa weeye adverb marna waxa weeye verb drink waxa weeye irregular verb weeye oo ah intransitive verb haatanna waa infinitive master waanu soo sheegay punctuation weeye thomson waanu soo sheegay noun weeye waa proper noun weeye oo name people dad ah isla markaasna genderkiisu haatan waxa weeye masculine gender shook shake bay ka timaaday waa intransitive verb oo irregular verb ah haatanna waa past his waxa weeye possessive adjective weeye waxa loo yaqaano mararka qaarna waxa weeye possessive pronoun bay noqotaa had walba sida loo isticmaalo hid waxa weeye noun weeye waa common noun waxa weeye common noun concrete bay kasii tahay genderkiisana waxa weeye genderkiisu waa maxay waa common ila nin iyo naagba madax way yeelan karaan di waxa weeye article definite article villagers waanu soo sheegnay waxa weeye noun waxa weeye common noun concrete noun people oo ah common gender have nahwiisu waa xaggee have waxa weeye verb intransitive verb auxiliaryna wuu noqdaa haddii loo baadana waa verb to be irregular verb haatan waa infinitive told tell bay ka timaaday told tell asalkeedu waa intransitive verb oo ah irregular verb isla markaasna haatan waa basti ama basta parsibil verb weye haatan marna basti bay noqotaa him waxa weeye pronoun waa personal pronoun waa third person waa singular waa object genderkiisana waxa weeye masculine gender subjectina waxaa looga dhigaa he waxaana lagu jamciyaa them ama they that waanu soo sheegnay demonstrative adjective bay gashaa demonstrative pronoun bay gashaa relative adverb weeye haddii loo baado report speech that haatan report speech ahaana u shaqaynaysaa they waa pronoun waa personal pronoun waa third person waxay kasii tahay plural waxay kasii tahay subject waxay kasii tahay common gender haddii loo baahdana waxaa singular looga dhigaa he not kelmaddaasi iyada ah waan soo sheegay waxa weeye waa simple sentence ay dhahan laakiin waa sentence adverb except waxa weeye verb weeye waa irregular verb weeye waxaana kasoo horjeedaa intransitive regular verb irregular verb di waxa weeye article indefinite article ma dhihi karayne waa definite article indefinite article cagsigeedii weeye waa definite the in waxa weeye pronoun noun weeye magac weeye waa common noun waa common noun oo place concrete ah genderkeedana waxa weeye neuter even waxa weeye waxay isku meel galaan iyada iyo also iyo waa isku grammar waxa weeye conjunctive adverb naxwaa loo yaqaano adverb weeye waxayna ka siiyiin conjunctive adverb even waanu soo aragnay if waa naxweeye if waxa weeye conditional weeye sida aan hore u sheegnay if hal condition keliya macnihii conditionalka wuxuu u qaybsamaa shan qaybood waxaa la yidhahdaa conditionalis are clauses conditionaladu ama shuruudleeyadu are clauses waa jumlado which kuwaasoo tell sheega false ids fikrada beenma or a talk in recrate ama hadal shallayta ku jira ayay iyagu sheegaan there are five kinds shan qaybood baa loo qaybiyaa conditionalisku kuwaasoo kale ah present real conditional present unreal conditional past real conditional past unreal conditional iyo future possible shantuba if way ka howl gashaa sidaasi awgeed haddii aad tiraadid present real conditional bay if gashaana waa dhihi karaysaa haddii aad tiraadid present unreal conditional bay if
gashaana waa dhigi kartaa hadii aad tiraadid past unreal conditional bay gashaa waa dhigi kartaa hadii aad tiraadid past unreal conditional bay gashaa waa dhigi kartaa future possible bay gashaa hadii aad tiraadidna wax ku diidaaya male hadaba if waa landere he isagu waxa weeye pronoun personal pronoun third person singular subject isla markaasna neuter kiisu u yahay masculine neuter masculine gender ayaan dhilaa gender kiisu gifis hadda hata wuxuu waxay u shaqeynaysaa tennis aan simple present tennis oo ah singular third ah sidaasi awgeed gif ayay ka timaaday waxana asalkeedu u yahay intransitive verb naxwaha loo yaqaano kaasoo ah irregular verb marka baasti laga dhigayno gave given ayay noqonaysaa iyo participle-ka it waa pronoun waa personal pronoun waa third person waa singular subject object iyada isku ah isla markaasna genderkeedu waxa weeye masculine gender feminine gender in neuter gender marna it waxay noqotaa anticipatory pronoun mar waxay noqotaa impersonal pronoun a waa article waa indefinite article litka definite article weeye way kelimada way maxay noqonaysaa kelimada way waxay noqonaysaa naxwaha loo yaqaano inaan wax ka booday in kala garan maayo laakiin dib aan ugu noqonaya kelimadan way grammarianisku waxay leeyihiin waa preposition waa meeleeye prepositioniska loo nisbeeyo waxa weeye compound preposition weeye away sidoo kalena mar waxay noqotaa adverb of manner hadaba miyaan wax ka booday of ayaa ka booda ayaa leeyahay light light waxa weeye waa noun waa magac abstract noun weeye of maxay noqonaysaa of naxwaha ay noqoto waa naxwehe waa inaan ogaanaa of naxwaha ay tahay of mar verb ahaan bay u shaqaynaysaa waa verb tusaale ahaan haddii aad tiraadid take your feet off the table ha cagahaaga ka qaad miiska markaasi verb weeye waayo verb lagu sameeyey discrimination la kala dhantaalay ama la kala fuquuqay meeshii la dhihi lahaa take off ka qaad your feet cagahaaga meeshii la dhihi lahaa laga dhihi lahaa of the table miiska ayaa waxaa la yidhi take your feet off the table markaasi macnihii ficil iswata haddii discrimination lagu sameeyo articleka raacayaahu grammarianisku waxay yidhaahdeen verbkiyaa loo tixgeliyaa marna waxaa loo tixgeliyaa compound preposition waxa loo yaqaano ardada qiimaha iqaayaa lahow aniga qoortayda ilaahay ma bixiyo horta oo naxwihii aad iga soo dalbateen ma idiin sheegay hadday jawaabtu haa tahay igu dhaha waa mahadsan tahay oo keliya waayahay horay baan usii soconaynaa ardada qiimaha iqaayaa lahow comprehension and braces waxaa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisii answer ka jawaab baa lagu yiri this question su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab answer ka jawaab this question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray kow what did Mr. Ian Thompson muxuu Mr. Ian Thompson buy uu soo iibsaday recently dhawaanadan is it hunted waxaasi uu soo iibsaday ma waxay noqdeen meel jin or not misamaya what is he going to do muxuu doonayaa inuu sameeyo isaga with it uu ku sameeyo waxaasi but iyo soo ayaa la doonayaa in aan isugu xirno jawaabta waxaanu leenahay Mr. Ian Thompson ninka la yiraahdo has just bought Mr. Ian Thompson ninka la yiraahdo recently dhawaanadatan has recently bought waxa uu dhawaanadan iibsaday a public house guri dadweynaha macnaha ama guri dadweyne ayuu iibsaday ama guri caana ayuu iibsaday but laakiinse it gurigu is hunted wuxuu noqday guri jin buu noqday guri jinni buu noqday soo sidaasi daraaddeed he is going isagu wuxuu doonayaa to sell it inuu gurigaas iska iibiyo saas weeye waxaanu leenahay jawaabtii oo kooban Mr. Ian Thompson has recently bought a public house but it's haunted so he is going to sell it number labo was there a strange noise shanqar la yaab la miyaa ka jirtay in the bar maqaayadda or not misamaya maya was there ma waxaa ka jiray a strange noise shanqar la yaab la miyaa ka jirtay in the bar maqaayadda one night hal habeen
or not mise kama aysan jirin was the room miyuu qolku in disorder uu isku walaaqnaa nidaamkiisu qaldanaa next morning subaxii dambe or not mise maya an ayaa la doonayaa in laysugu xiro waxaanu leenahay there was a strange noise there was waxaa ka jiray a strange noise shanqar la yaab leh ayaa ka jirtay in the bar maqaayadda one night hal habeen maqaayadda shanqar la yaab leh ka jirtay and he was isagu and the next morning subaxii dambana the room qolku was in order macnihi waxa uu ahaa mid isku walaaqan ama isku qasan jawaabtii oo kooban waxaa weeye there was a strange noise in the bar one night and the next morning the room was in order number saddex what else maxaa kale did Mr. Thompson find uu helay muxuu kaleeto uu helay waxaanu leenahay laba shay waan dhihi karnaa waxaan dhihi karnaa nalkii dansanaa ama dhalooyin muxuu kale he also ayaan leenahay he also had found xataa wuxuu helay 5 empty whiskey bottles shan dhalo oo qamri oo faaruq ah he had also found 5 empty whiskey bottles number 4 does he believe isagu ma rumaysan yahay that some villagers in dad kamid ah dadka xaafadda broke ay jabsadeen into the bar maqaayadda ay jabsadeen and had drunk and had a drink isla markaana ay iska cabeen ama cabitaan ahaan macnii u fariisteen or not mise maya jawaabtu waxaa weeye he isagu does not believe ma rumaysna that some villagers in dad xaafadda ahi broke ay jabsadeen in the bar maqaayadda and had a drink isla markaana ay cabbeen wixii meesha yaalay jawaabtii oo kooban he does not believe that some villagers broke into the bar and had a drink number shan does anybody miyuu qofi in the village ee tuulada jooga ama xaafadda jooga wanted to buy uu doonayaa in uu iibsado the inn makhaayadda ama baarka jawaabtu waxaa weeye nobody qofina wantis ma doonayo qofna ma doonayo to buy inuu iibsado the inn makhaayadda jawaabtii oo kooban nobody labaad dhihi kartaa waxaad dhihi kartaa nobody wants to buy the inn ama waxaad dhihi kartaa there is nobody wants to buy the inn intaba waad dhihi kartaa ama waxaad dhihi kartaa there is neither body wants to buy the inn haddii loo baahdo composition waxaa weeye curinta weeye rewrite dib u qor ayaa lagu yiri waxaad dib u qortaa the following sentences jumladaha soo socda dib u qor baa lagu yiri using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa laysugu xirayo in brackets ee gooba goobaha ku jira rewrite dib u qor the following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa laysugu xirayo in brackets oo gooba goobaha ama qoyseenka ku jira number 1 one night hal habeen Mr. Thompson ninka la yiraahdo heard waxa uu maqlay a noise shanqar buu maqlay he went wuxuu aaday downstairs macnihii jaranjarta hoos uu aaday an ayaa la doonayaa in jawaabta laysugu xiro waxaan leenahay one night hal habeen Mr. Thompson ninka la yiraahdo heard waxa uu maqlay a noise shanqar buu maqlay and he went waxaana uu aaday downstairs qaybta hoose jawaabtii oo kooban one night Mr. Thompson heard a noise and he went downstairs number 2 in the bar maqaayadda 5 min shan nin were drinking ayaa cabayay whiskey qamri ka cabayay they did not iyagu see ma aysan arkin him isaga but ayaa la doonayaa in laysugu xiro waxaan leenahay in the bar maqaayadda 5 min shan nin ah were drinking ayaa cabayay whiskey qamri cabayay but laakiinse they did not see him iyagu ma aysan arag isaga jawaabtii oo koobanna waxaa weeye in the bar 5 min were drinking whiskey but they did not see him number 3 Mr. Thompson ninka la yiraahdo but waxa uu dhigay a sheet go ayuu dhigay over go ayuu dul dhigay his head madaxiisi go ayuu ku duubtay he went wa uu baxay into the bar maqaayadda ayuu aaday jawaabtu waxa la doonayaa in aan la isugu xiro waxaanu leenahay Mr. Thompson ninka la yiraahdo but a sheet go ayuu dhigay over his head madaxiisi
and he isagu went into wuxuuna aaday dhabaa makhaayadda. Jawaabtii oo kooban waxa weeye Mr. Thompson put a sheet over his head and he went into the park. Number 4. The villagers dadka xaafaddu run away way carareen. In fear cabsi bay la carareen. They iyagu never come back. Dib uma soo noqon doonaan again mar kale. An ayaa la doonayaa in la isugu xiro. Waxaanu leenahay the villagers dadka xaafaddu run away way carareen. In fear cabsi bay la carareen. And they iyagu never come back. No, they iyagu never came back way afwan. Uma ay soo noqon gadaal again mar kale. Dib uma aysan soo noqon. Jawaabti oo koobana waxa weeye the villagers ran away in fear and they never came back again. Letter writing. Warqadda sida loo qoro. Write qor ayaa lagu yiri. Your name magacaaga qor and home address iyo ciwaanka ama addresska gurigaaga qor. In waxaad u qortaa the way habka they would appear ay uga muuqanayaan ama ay uga muuqan lahaayeen ciwaankaas iyo magacaagi on an envelope bakhshad. Write waxaad qortaa your name magacaaga qor and home address iyo addresska gurigaaga qor. In the way waxaad u qortaa si ay they would appear ay uga muuqan karayaan ama ay uga muuqan lahaayeen ama ay uga muuqan doonaan an envelope bakhshad. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. Review dib ugu noqo ayaa lagu yiri. Key structure 93 furadismeedka 39 ama 93 dib ugu noqo iyo ilaa iyo 111 iyo 111. She iyadu is going waxay doonaysaa to swim in ay dabaalato across ay dabaal ku gudubto the channel kanaalka tomorrow berri. Key structure 93 furadismeedka 39 ku soo aragtay. Walker shaqaaluhu will have completed way dhammaystiri doonaan the new road is jidadka cusub by the end of this year dhammaadka sanadkan. Waxaad ku soo aragtay key structure 96 furadismeedka 96. Laakiin dib aan ugu noqdo jumladda koobaad. She is iyadu going to swim across. She is going to swim across the channel tomorrow. Jumladdaasi waxa ay ku dhisan tahay present continuous tense oo loo isticmaalayo future ahaan. Waxay doonaysaa wey leen way ku socotaa. Walkers will have completed the new roads by the end of this year. Iyaduna waxa weeye tenniska loo yaqaano future perfect tennis way tenniska 12-aad af ingiriiska jumladaasi. He isagu acted waxa uu jilay as if he had never lived in England before inuusan sidii ku noolaan England weligiisi. Jumladan waxaad ku soo aragtay key structure 97 furadismeedka 97. Laba tennis ayay ka kooban tahay. He acted marka aad leedahay waa simple pass tennis oo ah tenniska 3-aad ingiriiska. He had never lived in England waxa weeye before waa past perfect tennis tenniska 9-aad afka ingiriiska. Okay. He said wuxuu yiri that in -. He told me wuxuu ii sheegay -. He asked me wuxuu ii weydiiyay -. Key structure 99 furadismeedka 99 baad ku soo aragtay. Jumladahan he said that, he told me, he asked kulli waa simple past tennis mid kasta. Laakiin report speech baa loola jeedaa direct indirect baa la raadinayaa. Okay. If you ate haddaad adigu haddaad cuni lahayd more in badan and talked less hadalkaagana uu yaraan lahaa we anagu would both labadayadaba enjoy waanu ku raaxaysan lahayn our dinner cashadeena. Key structure 101 furadismeedka 101 baad ku soo aragtay. Sidaasi awgeedna waa condition waa report waa macnihii haatan waa conditional laakiin haddaan kala qaado if you ate more simple past tense way kan kalena waxa weeye adu jumladan waa conditional. Must have iyo to must iyo have to iyo and need waxaad ku soo aragtaa lagu yiri key structure 104 furadismeedka 104. Have kaliya waxaad ku soo aragtay baa lagu yiri key structure 105. Have markaasi mar waxay noqonaysaa intransitive verb loo yaqaano auxiliary marna waxay noqonaysaa verb to have. Can iyo unable to waxaad ku soo aragtay key structure 107 furadismeedka 107 waxaana naxweedu u yahay intransitive verb oo ah peculiar verb. A large sum of money lacag tira badan ayaa had been lost luntay. Key structure 111 furadismeedka 112 ku soo aragtay ayaa lagu yiri a large sum of money had been lost waxa weeye
و simple past tense وهي لكن مايا simple past tense معناه و past perfect tense وهي تانس سجالات أفك إنجليزي وهي أو أه past voice exercises وحوي الليلية وهي إيه underline host كحريق أيال وقولي all the verbs لمن في علاضة in the passage قرمة كجلا revise دب قنقو any key structures for real اسمه أو كست you have forgotten إيه أدوغو آت هلمانتي أما آت إلودي underline host كحريق all the verbs لمن في علاضة in the passage قرمة كجلا revise دب قنقو any key structures for real اسمه أو كست you have forgotten adigu aad halmaantay b give c ayaa lagu yiri the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficilada in brackets a goob goobaha ama qoysinka ku jira do not refer to dibha ugu noqon in the passage qormada until you finish ila adigu aad ka dhameeyso the exercise layliga give waxaad siisa the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficilada in brackets a goob goobaha ama qoysinka ku jira do not refer to dibha ugu noqon the passage qormada until you finish ila adigu aad ka dhameeyso the exercise layliga هاي معني هاي اسقشن A. Public house guri عان which recently by محان لنا A public house guri عان which was recently bought by an لنا كاسو دوانتان او ايبسدي مستر اين تامسن is up for sale guri جاسي هادو ايبو اتاقان يح ساسا ساحن مستر تامسن نينكالي رسل وقالد لكن ادالكو امتحامي ايتو حدوني وحان لنا هاي مستر تامسن نينكالي رادو is going wuxuu doonayaa to sell it inuu iska iibiyo because mahayl it hunted maxaan leenahay because mahayl it is hunted gurigaas waa gurjini he told me wuxuu ii sheegay that in he can not go to sleep inuu san aadi karin jeef he told me wuxuu ii sheegay baan u leenahay that he could not go to sleep inuu san seexan kareynin one night hal habeen because mahayl he isagu heer wuxuu he had baan leenahay meesh heer ah head baan u bedelayna he had wuxuu maqlay a strange noise shanqar la yaab leh ama sharqan la yaab leh coming from taasoo ka imaanaysay ama ka imaanaysay dhabaha makhaayada the next morning subaxii dambe he find maxaan leenahay he found ayaan leenahay waxa uu helay ama uu arkay that the doors iyadoo albaabadii blocked maxaan leenahay waxaan leenahay that the doors had been blocked iyadoo albaabadii lagu googooyay by chairs kuraas and the furniture ala maacuuntiina move maxaan leenahay ah war moved ama had been moved la kala durdurjiyay do inkasta Mr. Thompson ninka la yiraahdo tan meesha simxan u leenahay do inkasta Mr. Thompson turned the lights off nalalka uu danshay before ka hor intii he isagu go maxaan leenahay before he went to bed into sariirta aadinaan leenahay day nalalku b maxaan leenahay waaran u bedelayna they nalalku war on way darnayeen in the morning subaxii he also isagu xataa say wuxuu yiri he had also said ayaan leenahay xataa wuxuu yiri that in oo he isagu fine maxaan leenahay maxaan ku bedelayna that he had found in oo helay way afwan 5 empty whiskey bottles shan dhalo qamri oo faaruq ah which dhalooyinkaaso ama qamrigaaso the ghost reer aqiraadku must drink maxaan leenahay must have drunk ay tahay in ay cabeenba the night before having car when gorty I anigu suggested and so jeedi when I have suggested baan leenahay markii aan anigu aan soo jeediyo that some villagers in dad reer xaafadda must come maxaan leenahay that some villagers must have come ayaan leenahay ay yimaadeen in for a free drink ina bilaash isaga cabeen Mr. Thompson shook aan leena waxa uu ruxay his head madaxiisu ruxay the villagers dadka xaafadu tell maxaan leenahay told him waxay u sheegeen that in they iyagu not maxaan leenahay accept that they would not accept inaysan ogolaan doonin the in maqaayada even xitaa if hadii he isagu give meesha ah give is aan leenahay simple present way give is it away u iska siiyo waxaan rajaynayaa in intaas la fahmay hadii Ilaahay uu yiraahdo waxaan u gudbaynaa qaybtan oo ah iyaduna give c baa lagu yiri give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxda ah of the verb is ficilada in brackets ee goobo goobaha ku jira shaqadan adiga ayaa iska leh sida caadadu ay tahay
give C ayaa lagu yiri the correct form qaabka saxda C of the verbs ficilada in brackets A goobo goobaha ku jira number 1 by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socda they you finish way dhamayn doonaan work shaqada on the new stadium ka cusub macnihi 10 ka waxa uu ku dhisan yahay awl waxaan ku sheegay waxa loo yaqaan review tenses tenisadii oo dib loogu noqonayo marka sidaasi darteed waan la imtixaamayaa waxaan laga rabaa inaan macnihii saxno meeshaan waxa la raadinayaa waa teniska 12-aad ee afka ingiriiska kaasoo ah future perfect tense waxaan leenahay by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socda they will have finished waa ay dhamayn doonaan work shaqada on the new stadium cusub saasaan dhahayna by the end of the next year they will have finished work on the new stadium number 2 if you break hadii adigu aad jabisid this window daaqadan you would have to pay wa in aad bixisa for it sideed waa lagu deyn kara ama waxaa la dhigi kara hadii aan si kale ku tijaabino if you broke hadii aad jabisay this window daaqadan hadaad jabisay you would have to pay it for it hadaad dhibi doono hadaad jabisay hadaad dhibi doono waa la dhigi kara sideedana waa lagu deyn kara lambar 3 he isagu would enjoy waa uu ku raaxaysan doonaa the concert riwaayadda if hadii he isagu be present uu joogo waxaanu leenahay inaan saxnaana laga rabaa he would enjoy uu ku raaxaysan lahaa ayaa leenahay the concert riwaayadda waa uu ku raaxaysan lahaa if hadii he were present haduu joogi lahaa waa marka kaliya ingiriisiga magacyaalada oo dhan I iyo he iyo she iyo we iyo they war la sii karo waa conditionalkaas waa presentiga okay waxaanu leenahay if you hadii aad adigu can help me aad aniga itari karto hadaad i caawin karto I anigu would be grateful aad baan ugu faraxsanaan lahaa waxaanu leenahay if you hadii aad adigu could help if you could help me haddaad i caawin kari lahayd I would be grateful anigu waan ku faraxsanaan lahaa jawaabta kooban waxa weeye if you could help me I would be grateful read akhri ayaa lagu yiri this paragraph qormadan akhri then marka akhrisid kadibna answer ka jawaab the question is su'aalaha below su'aalaha hoose ka jawaab read akhri this paragraph qormadan akhri ma waxbaan ka booday malaha cafwan waxbaan ka booday d supply gelgeli ayaa lagu yiri maasanti or needanti maasanti iyo needanti geli in these sentences jumladahan maasanti iyo needanti supply gelgeli maasanti or needanti maasanti ama needanti geli in these sentences jumladahan I dash dash go to bed late tonight I have to get up early tomorrow I anigu maasanti go to bed waajib iguma ahan miyaan leenahay to bed sariirta late night goor dambe inaan sariirta aado waajib iguma ahan I have to get up waa inaan toosa early aroorti tomorrow berri I anigu maasanti waajib iguma ahan go to bed inaan sariirta aado late tonight caawa goor dambe I have anigu to go get up early in tomorrow berri waa inaan aroorti toosa tan labaad you adigu needn't finish ma lagaaga baahna your soup in maraqaaga
aad dhamaysatid. If you don't like it, okay. Jumladda koobaad waxaan u gelinaynaa nidanti marka. Waxaan leenahay, I anigu nidanti ma ahan go to bed. Anigu maba ahanba inaan aado sariirta late tonight. Caawa goor dambe inaan sariirta aado ma ahan. Sabab, I have to get up waa inaan toosa early tomorrow beri aroorti. Saasa saxan. I needn't go to bed late tonight. I have to get up early in tomorrow. Lambar labo. You adigu maasan ti finish. Adiga waajib kuguma. Kuguma waajib ah ahan inaad dhamaysid your soap. Maraqaaga ama fuudkaaga inaad dhamaysid ma ahan. Waajib kuguma ahan. If you don't like it. Adi aadan jeclayn. Ku qasbanid. You mustn't finish your soap if you do not like it. Read akhri baa lagu this paragraph qormadan akhri. Then kadib answer ka jawaab the question su'aalaha below ee hoos ku taxan. Read akhri this paragraph qormadan akhri. Then kadib marka akhrisid answer ka jawaab the question su'aalaha below ee hoos ku taxan. Ko. What are these people looking at? Dadkan maxay fiirinayaan? I asked George. George ayaa weydiiyay taasi. What are maxay these people dadkan looking at ay fiirinayaan ama ay duganayaan? Ha, I asked George. George sidaasan weydiiyay. Number, okay, what are these people looking at? I asked George. Akhri clear gur somana. Akhri oo ka jawaab. I don't know anigu ma garanayo. Su'aalaha I don't know anigu ma garanayo. George answered. Anigu ma garanayo George ku jawaabay. I think waxaan u maleeyaa a new road jid cusub ayaa is being built la dhisaya. It will be finished soon. Jidkaasi cusub ee la dhisayo durba waa la dhamayn doonaa ama ciyow baa la dhamayn doonaa. I don't know anigu ma garanayo. George answered. George saasuu ku jawaabay. I think waxaan u malaynayaa a new road jidcadde cusub ama waddo cusub ayaa is being built la dhisayaa. Waa present continuous tense oo passive voice ah. It will be finished waxaa la dhamayn doonaa soon durba. Saddex. George and I aniga iyo George joined waxaanu ku biirnay the crowd bulshada ayaan ku biirnay. All these people dadkan oo dhan are very silly. Aad bay naanaabeen u yihiin ama nacaseen u yihiin. Waa doqomo. Dadkan oo dhan waa doqomo. I anigu whispered waxaan u fooriyey. Whisper waxa weeye foorinta weeye. Aaladahan oo loo isticmaala hadda casrigaan malaynaya. I whispered anigu waan fooriyey. To George. George ayaan u fooriyey. They are looking waxay iyagu fiirinayaan. Into gudahan empty hole. Macnihii god faaruq ah ama howl faaruq ay fiirinayaan. Howl waxa weeye howlkii weylan. Howl faaruq ah oo waxba aan joogin bay eegayaan. George and I aniga iyo George joined waxaanu ku biirnay the crowd bulshada ayaan ku biirnay. All these people dadkan oo dhan are very silly aad bay doqomo u yihiin. I whispered to George ayaan George ugu fooriyey. Chocho waa dadkan dhan waa doqomo oo kale aan ugu fooriyey naga wad camal. They dadkaasi are looking into waxay eegayaan an empty hole. God macnihii hole dhammaad aan waxba jooginay eegayaan. Number 4. Some people dadka qaar enjoy waxay ku raaxaystaan watching daawashada others walk. Dad kale shaqadooda inay daawadaan bay ku raaxaystaan. George said. Hadalkaas George ayaa yidhi. Half an hour passed. Saacad barkeeda gudubtayba. Suddenly durbadii George said at me. George saas warniyo nu saacana dhaaftay. George igu yiri.
Hurry up. Degdeg. We have been here. Annagu halkan waxaanu joognay for half an hour. Saacad barkeedaan joognay. Then he added. Kadibna wuxuu intaas sii raacsaday. Ama warkiisa uu ku daray. Wuxuu sii raacsaday. There is nothing. Ma jiraan waxba to see. Ee laga arko. Ama laga fiirsho. In an empty hole. Where hole dhammaad. Macni hole ever ah. Faaruq ah. Wax laga fiiriyo. Malahane meesha niyo naga kaxe. Saasuu ku daray. Half an hour passed. Nus saacan dhaaftay. Suddenly George said to me. War nus saacan dhaaftay. Ayuu George anigu igu yiri. Hurry up. Degdeg. Degdeg oo. We have been here for. Halkan waxaanu joognay. Half an hour. Saacad barkeedaanu joognay. Then. Deetana. He added. Wuxuu ku daray. There is nothing to see. War waxba lagama fiirsado. Waxba lagama arkayo. Wax laga arkaa macni meesha ma yaalaan. In an empty hole. Hole dhammaada. Waxba joogin. Number 6. I don't want anigu ma doonayo to go yet inaan hadda baxo. I answered ayaan ku jawaabay. It's very interesting. Aad bay xiiso u leedahay. I don't want to go yet. Anigu ma doonayo hadda inaan dhaqaajiyo. It's very interesting. Halkan waa meel xiiso badan leh. Questions waxaa weeye su'aalaha weeye. What did I maxaan anigu ask weydiiyey George? George maxaan weydiiyey? Adaa ka jawaabaya. What did I maxaan anigu ask weydiiyey George? George maxaan weydiiyey ninka la yiraahdo? What did I ask George? Lambar labo. What did George answer? George muxuu ku jawaabay? What did he think? Muxuu u maleeyaa? What did George answer? George muxuu ku jawaabay? What did he think? Muxuu u maleeyaa? What did George answer? What did he think? Number 3. Why did I tell? Maxaan aniga ugu sheegay George? George maxaan ugu sheegay that in all those people in dadkaas oo dhan were very silly ay doqomo ahaayeen. Maxaan ugu sheegay? Why? Sabab. Did I an anigu tell George? George maxaan ugu sheegay that all those people in dadkaas oo dhan were very silly ay aad doqomo u ahaayeen. Why did I tell George that all those people were very silly? Number 4. What did George say? George muxuu yiri? What did George say? Number 5. How much time passed? Waqti intee le'eg ayaa gudbay? What did George tell me to do? George muxuu ii sheegay inaan sameeyo? How long had we been there? Intee in le'eg waqti ah ayaanu halkaasi joognay? What did he add? Muxuu ku daray? How much time passed? Waqti intee le'eg ayaa dhaafay? What did George tell me to do? Muxuu George ii sheegay inaan sameeyo? How long had we been there? Waqti intee le'eg baan halkaasi joognay? What did he add? Muxuu ku daray isaga intaa? How much time passed? What did George tell me to do? How long had we been there? What did he add? Number 6. What did I answer? Anigu maxaan ku jawaabay? What did I answer? A thirsty ghost. Reer aakhiraadkii oomana. A public house guri caan ah which kaaso was recently dhowaanadan bought by uu iibsaday Mr. Ian Thompson. Ian Thompson is up for sale. Gurigaasi wuxuu u taagan yahay iib. Mr. Thompson ninka la yidhaahdo is going wuxuu doonayaa to sell inuu iska iibiyo it gurigaasi. Because maxaa yeelay it gurigaasu is hunted waa guri jin. He told me wuxuu aniga ii sheegay that he in uusan isagu could not go uusan u tegi karin to sleep inuusan u jiif tegi karin one night hal habeen. Because maxaa yeelay he had isagu wuxuu maqlay habeenkaasi uu jiif tegay a strange noise sharqan la yaab leh ayuu maqlay coming from taasoo ka imaanaysa the pa maqaayadda.
The next morning subaxii dambe he found wuxuu arkay that iyadoo the doors albaabadii had been blocked la isku googooyay by chairs kuraas lagu jarjaray and the furniture alaabtii maqaayadana had been moved la kala durdurjiyay. Though inkastoo Mr. Thompson ninka la yiraahdo had turned the lights off nalalka uu danshay before kahor intii he went to bed sariirta intuusan aadin ka hor they nalalku war on waa ay daarnaayeen in the morning subaxii. He also isagu xitaa said wuxuu yiri that he had found inuu helay 5 empty whisk bottles shan dhalo oo qamri oo faaruq ah which dhalooyinkaasoo ama qamrigaasoo the ghost reer aakhiraadku must have drunk the night before ee cabeenba habeen kahor. When Gorty I suggested anigu aan soo jeediyey that some villagers in dad qaar ka tirsan dadka xaafaddu must have come ay yimaadeen oo in for a free drink ayna bilaash isaga cabeen Mr. Thompson shook his head. Thompson madaxiisa ayuu ruxay. The villagers dadka xaafadda have told him waxay u sheegeen that they will not accept inaysan ogolaan doonin the inn maqaayaddaas even xitaa if he gives it away haddii uu isagu maqaayadda uu siisiiyo dadka. A thirsty ghost. A public house which was recently bought by Mr. Ian Thompson is up for sale. Mr. Thompson is going to sell it because it is haunted. He told me that he could not go to sleep one night because he had a strange noise coming from the park. The next morning he found that the doors had been blocked by chairs and the furniture had been moved. Though Mr. Thompson had turned the lights off before he went to bed, they were on in the morning. He also said that he had found 5 empty whisk bottles which the ghost must have drunk the night before. When I suggested that some villagers must have come in for a free drink, Mr. Thompson shook his head. The villagers have told him that they will not accept the inn even if he gives it away. Ardada qiimaha iqaayaa wax dheerow. Halkaasi waxaa noogu idlaaday casharkii 74-aad buugga Practice and Progress New Concept English Book kaasoo ciwaankiisa maanta uu inoo yahay ama inoo ahaa A Thirsty Ghost reer aakhiraadkii oomana. Arday buuggan oo ku baxa sharxaadiisii afka Soomaaliga labadiisa lahjadood ee ugu waaweyn kala ah mayga iyo maxaaga waxaa mar walba codkiisu aad ku maqashaan Ustaad Adam Increase amaba haddaad doontid ustaadka ka reebo Aadan iska dheh Aadan ayaad codkiisa ku maqashaan. Sidoo kale ammaanta badan ma wanaagsana waxaa casharada aad maqlaysaan may iyo maxaaga ku baxaya gacan ka geysta bahda macalimiinta nabadda Rabbulcize ka sakow bahda macalimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel. Arday haddii aad danaynaysaan in luuqadda aad kaga faa'iidaysataan buuggan waxaa idiin diyaarsan af Soomaaliga labadiisa lahjadood ee ugu waaweyn maay iyo maxaa midka aad taqaano ka faa'iidayso meel walba aad joogtid waana free of charge waa lacag la'aan. Waxaa jiri kara inaan wax qaldi karno bani aadam baanu nahay maqaldama waa ilaah. Haddii qalad aad nagu aragtaan waxaanu soo dhaweynaynaa tala soo jeedintiinnii heer walbo ay la eg tahay si asluub ay ku dheehan tahay da' walbo aad tihiin sakiir iyo kabiir waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada waa aad ina sixi kartaan waxaanu qaladnana idin oran mayno waanu idinka weynahay waxaanu idin leenahay waxaanu diyaar u nahay qaladkaad soo qabataan oo noo soo gudbisaan inaan fagaarayaasha ka sii dayno ummadana aan uga digno waana waajibka aqoonyahanku waa haddii uu yahay qof toosan magacaan raadinayn. Wixii tala iyo tusaalaha waxaa noogu soo hagaajin kartaan emailka dareyskiisu uu yahay adaminkrease@hotmail.com. Naftaydii iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa rabbi ka cabsiga maxaa yeelay dhammaanteen waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida
عمل كان إلهي درتيس أقب محايا لمد كادو عمل فليس درادي إيبا وأركيا ونكو أركيا أدقنا سهيدنا بطسو سفرك وأوديري هاي سببتو آه كابد لفولي دونا مد أدق ويان أردادا أنو جعلنا هايو نفت اللي سو ديبي اللي اسمه سيني عشر كان عشر كحيقة كورها دينا لك لقاتو إذا ما اللي بلانتين وحاوي جنة الفردوسة فردوسة